madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeediyay khudbad xasaasi ah isagoo khudbadiisa kaga hadlay khilaafka u dhexeeya dawladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee ay Soomaali leedahay sida uu hadalka u dhigay. waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in haddii Itoobiya ay qaado hal taako oo dagaal ah ay qaadi doonto dawladdiisa 3 iyo 4 oo ugula jeeday in dagaal adag ay la geli doonto dawladda Itoobiya. jimcihii shalay ayuu khudbad ka jeediyey halka looga arrimiyo dalka ee ah madaxtooyada Soomaaliya, waxaana halkaasi ku sugnaa madax ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale shaqaalaha dawladda. dadka uu khudbadda u jeediyey ayaana ahaa kuwa u badan shaqaalaha rayidka ah ee dawladda. madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Soomaali iyo Itoobiya weligoodba aysan heshiis ahayn, islamarkaana Itoobiya ay tahay cadow sida uu hadalka u dhigay. waxaasi xusid mudan in Itoobiya ay Soomaaliya ku leedahay safaarad, sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ay maamulaan, xuduudana ay la leedahay maamul goboleedyada dalka, oo haddaba la sheegayo in heshiisyo iyo wada xaajoodyo diblomaasiyadeed ay la galayso Itoobiya. madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisu wuxuu u muuqday mid caro leh, isagoo sidoo kale caddeeyey in Soomaaliya iyo Itoobiya aysan ka dhexeyn wax arxan ah sida uu hadalka u dhigay. madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ay galeen uu la mid yahay geeri aanan la iibsan karin dhul, bad iyo sidoo kale hawo intuba sida uu hadalka u dhigay. waxa uu sidoo kale fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya qurba joogta Soomaaliyeed. haddii maanta dhul la isku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Itoobiya. annagay tahay Itoobiya inaan dhul ku sheegano, ayadu inaan dhul nagu sheegata ma aha. nagumana sheegan karto. naguma sheegan karto. intaan ka sheegna cadu waa hal, waa shabaab. maanta waa labo. waa awoodnaa shacab iyo ummad jirtaan nahay. shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa. intaba waa isaga filannaa. ninki qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan leena hurdada waa hurdo haysaa. waa isaga filannaa, waan isaga filnaanaynaa. marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeenni nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaatii, nuska kalena waa saas, na kala dhahayo isaga waa cadow. iska dhicin, iska celinuna mudan yahay. waana iska celi jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin. dadkiyaan nahay, dadkiyaan nahay, ismaanaan bedelin. kuwii shalay ilmahoodiyaan nahay. waa iska celi jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu keen jiro, mugaansan nahaa wanaag isugu keen jira. mugaad xeradeyda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxdo aad rabto, oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto, oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawana xagga taa saaxiib maahin, walaalana maahin. Itoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay. ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. wixii intaas kasoo haraa macaamil iyo daris wanaag iyo waasaan aan u macaamilay, saan uma macaamilayno, waa wax adduunyada oo dhan ay ku dhaqanto, waana ku dhaqmaynaa. ha ka waantoobaanaan leenahay Itoobiya in ay marna dhulka soo haweysto. dadka Soomaaliyeedna hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoolo masaalix iyo faa'iido raadinayo, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. dhulkanaga midnimadeenna gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan. qof ka dareynayaana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama aha. meelaha iyagoo warwareegaya la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad usoo dirdiray oo xuduudaha ballaaran aan leenahay meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil militari iyo waxaa la sheegayay, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin. u malayn meyn ma jirto. ninkaa socdaahi ee ku imaanaya ah dhulka naga u socdaa ogow. shabaab yaa labadii sano lasoo dhaafay, yaa la diriray shabaab Soomaaliya, la diriraysay dadka Soomaaliyeeda, la diriray dhulka laga baneeyey, dadka Soomaaliyeeda ka baneeyaa, ka xuray. shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadawaan kaa celinayaan lagu dhihin. soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo lagu yiraa kaasa cadow kuu ah, anaana kaa celinayaan lagugu been sheegin. soomaali soomaali cadow waa ma jiro. digniintaas marka dadka Soomaaliyeedan u dirayaa
دقدقاق سعودها لسك إلاليو وهذا هي بروباغاندا عدو قوليها لسك إلاليو دول ما دمئهن لكن نرقصوا دول ما أقلانينو هاكو كتسو منا أيان لها هاي دادك سوماليد مركزو أي جوغان وحان باق ادريا قودهان شعبك سوماليد مركزو أي جوغان مانتا ومانتي من دمضا ومانتي المدوبي ومانتي هلا نقول ومانتي رأيقة لغا مدوبي حق الرأيقة دادكو ولا راه سوماليد مركزو أي جوغان وحان لها وحاذيك لسار نادو وحاك السوغيو أو بري بري دب يبش دب إسرد كدب إسنادها دب أتحلي كرتو إيه وحاك السوغيو إن هكوك لسار نادان سكستبها هاتي دوان أي أحد مركي أصاب بحي ورشيغي إن إتوبي سومالان أي قلين هشيس هشيس كاسي أو لغو سحي حي بدن لباتن كيلومتر و إتوبي أي دجيني سو عيدا مدى يدا بد سدو كلنا أي حارون كسامي سنيسو سومالي ده قودهان واي كدير ديان ارهن كاسي آده يانا لغو سو هرجيستي وحان هادل كمدحوينها وكسو آده يا إيادو أو بمالمي قودن بي براها بلشدة آد لغو هادل هاي هشيس كاسي إتوبيا waxa ay ka mid tahay dalalka taageera Soomaaliya ee howlgalka midowga Afrika ee ATMIS qaybka sidoo kale waxa ay ku sugan yihiin gobollo badan oo dalka ah oo ay ka mid yihiin Hiiraan sidoo kale waxa ay ku sugan yihiin gobollada kale ee dalka sida Bay, Bakool, Gedo iyo qaybo kale oo Soomaaliya ka tirsan isla markaana xuduud la leh Itoobiya iyo Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa heshiis qarsoodi ah la galayaan Itoobiya sida ila madax banaan ay xaqiijiyeen